afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed inay aqoon la'aan u geysay inuu hurdo ka soo toosay inay xaasidnimo ka tahay saddexdaas mid waay waayeelaha jidka ku soo aroor jiray amaaliyaashe jiista cuuryaanta waddada ku soo wey jiray meeshaan isku keenjiray ismaa bedelkiisa walaalaha soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed waan maqlaysa ismaa bedelkiisa qof halkaanu soo istaaga rabnaa waa xog kale oo argagax leh oo tiiraayan leh oo naxdin leh oo ay soo wariyeen qoyska atooraha badda liido oo cismaan ee loo yaqaanay islamarkaan ahaa nin ahlu khayra oo booliiska soomaaliya ka tirsan. Runtii booliiska siday wax u soo bandhigeen iyo qoyska siday wax u soo bandhigayaanna waa kaaf iyo kala dheeri. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa atooraha badda liido in uu geeyo jannadiisa. Waa nin ahlu khayra hoyooyinkan oynaya guri ayuu $400 uu kiray. Gurigaas uu u kirayna ma ahayn guri daniisa gaarka uu ku fashinayay ee wuxuu ahaa guri uu ku qabanayay shaqo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu dhowaanayay. Booliiska Soomaaliya inay been sheegeen ayay sheegayaan qoyska. Qaar ka mid a walaalihiis waa askar oo ilaa iyo qaarkood leeyihiin ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf xilligiisa ayaan shaqaynaynay, waana la soconaa wax kasta oo jira. Haddaba maxaa soo kordhay muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qaybta commentiga inaad ugu daciiso. Ayaan rajaynayaa walaalkeen atooraha badda liido Cismaan Daahir, qoyskan mar kale ayay warbaahinta u yeereen, waxayna sheegeen afhayeenka booliiska sidii uu wax u soo bandhigay iyo iyaga sida ay wax u ogyihiin inay laba kala tahay. Leefleefow ninka lagu magacaabo si ula kac ah ayuu u dilay Cismaan oo atooraha badda loo yaqaanay Cismaan Daahir. Sida marka qoyskan ay sheegayaan, gaar ahaan walaalkii ka weyn inuu yahay ayaan filayaa yarkan, wuxuu leeyahay Cismaan booliisku waxay sheegeen in isaga yadda uu bilaabay oo midii ninkan uu ku dhuftay kadibna bistooladiisii lagu dilay. Laakiin sidaa ma ahan, ninkan lacag ayuu weydiistay oo yar, oo xitaa $200 ka yar ama $100 ka yar. Markii uu diiday atooraha badda uu yidhaahday lacagtan waa lacag muxsiniin ay soo dhiibeen dad Soomaaliyeed ayaa iska leh ee bannaanka ka mar. Markii uu yiri ayaa waxaa dhacday in ninkan uu baxay oo uu soo qaatay mindi, kadibna qaybta wadnaha uga dhuftay. Waa isla qabsadeen mindidii, waa laga awood badiyay atooraha badda. Markii laga awood badiyayna atooraha badda allahu naxariistee, waxa uu noqday nin tabar beelay. Kadib ayuu saddex xabadood ku dhuftay oo qaybaha sare ee jirka, gaaraan xagga wadnaha iyo agagaarkiisa uga dhuftay. Waa dareemi kartaa waa dil ula kac ah, maaha dil kam ah, xataa lama dhihi karo, waa dil ula kac ah. Kam wuxuu noqon karaa in qof bistoolad adigoo ku taagaya ay isaga dhacdo, ama qof in midi adigoo ku waabinaya inay ku dhacdo, iyo waxyaaba la mid ah. Booliiska marka waxay noo sheegeen in Leefleefo iyo ninkan ay $60,000 isku dagaaleen. $60,000 marka la isku dagaalay, iyada uu bilaabay oo midi uu ku dhuftay atooraha badda allahu naxariistee Leefleefo. Leefleefo markii uu xanuunsaday oo ay hardameenna, bistoolada uu ka dafay oo uu dilay. Sidoo kale gabadhii la dhalatay atooraha badda, muuqaalkeeda hore ayaan usoo geliyey, iyadana afkeeda waxaan ka maqalnay inay leedahay laba nin oo kale ayaa Leefleefo la socotay, inuu isaga balamiyey iyo inay meesha yimaadeen ma naqaana ayay tiri. Laakiin midiyo ayay wateen, midiyihii ayay ku weerareen atooraha badda. Wuu iska difaacay, laakiin markii dambe bistoolada ay ka qaateen way dileen, waana tii booliisku ay yiraahdeen isagaana soo wacay. Ninkan ayaaba soo wacayba Leefleefo oo dhahay saaxiibkay aniga Al-Shabaab ayaana soo weeraray, anigana waan badbaaday, isagana way dileen. Laakiin baaritaanadii la sameeyey ayaa la ogaaday inuu qariyey hubkii wax dilka lagu geystay, sida mididii iyo weliba bistooladii. Hadda xaaladda meeshii waa ay kasoo gudubtay walaalayaal, waxaana qoyskii ay leeyihiin si ula kac ah ayaa loo dilay walaalkeen, waxaana u dilay Leefleefo, ninkii booliiska afhayeenkooda ahaa Doodishe. Markii meesha uu yimid bannaanka ayaan taagnaa, ayuu leeyahay wiilkan la dhashay atooraha badda liido. Wuxuu yiri aniga ilaa iyo 2006-2007 Cabdulaahi Yuusuf dowladdiisa ayaan dowladda ku jiray, nin aqoon leh ayaan ahay. Runtii xataa wuu ixtiraami waayo oo walaalkaasay wax ugu dhaceen intaanan maqalnay. Intan maxaad ku dari kartaa ima dhihin ee booliiskii isagoo afkiisa ku hadlaya ayuu durbadiiba ka warbixiyey xaaladda. Saddex arrin ayuu ka sifeeyey marka, codkiisana waa daawan doontaa. Wuxuu yiri ama xaasidnimo ayay ka tahay afhayeenka booliiska, ama aqoon darro ayay ka tahay,
ama xog ma uusan haynin markaas ayuu hurdo ka soo kacay oo meesha uu iska yimid. Sidoo kale halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa mid ka mid ah hooyooyinkii daryeelka uu fidinayay Allahu naxariistee atooraha badda Liido. Hooyooyinkii daryeelka uu fidinayay atooraha badda Liido mid ka mid ah waxay leedahay $400 ayuu guriga noogu kireeyey, dhowr meel ayuu noo kireeyey oo laga soo raacdeeyey. Gurigan $400 wuxuu noogu kireeyey inuu innaga nagu quudiyo, inuu wax noo qabto. Dadka masaakiinta ayuu waddada ka soo ururin jiray atooraha badda, dadka jiisaska ah, dadka indhoolayaasha ah, dadka tabarta daran ayuu soo ururin jiray si uu gurigan u keeno oo uu ku quudiyo. Hadda yaana quudinaya, ayay tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu joogaa, qof kale oo idiin bedelna waad heli doontaan. Bal waa kan hooyadii iyo wiilashii la dhashay atooraha badda Liido iyo xaqiiqda jirta sida ay usoo bandhigayaan. Walaalkii qolkan uu ku jiray wiilka leefullah ayaa u yimid. Markuu u yimid lacag oo isaga uu ka rabay oo yiri isii lacagtan waxaa loogu talagalay dharka ciidanka kasoo gaday. Qaar kaleetana dad iskale ilaan saaray iga rabaan gabdhahan waxaas iga rabaan iyo miisdii kartay hadda isii. Iyo adima iskale waraa waxaan hantida maa leedahay meeshana maamushaa. Wixii isu qabsadeen isla markii wuu baxay. Wuu soo noqday tooriyada meel u taaba soo qaatay, wuu soo abtay walaalkii intaka geliyey. Markii tooriyada ku dhacday walaalkii wuu dhacay, uu soo booday uu la qabsaday uu iskula dhijiyey. Xoolaha waa israfiyeen meeshaan markuu walaalkii saas ugu dhacay bistooladda ku qabtay. Bistooladii ugu dhaftay halkaas uu ku dhuftay uu ku dhuftay intan mid kale ugu dhuftay. Marka ninkaas nin oo saaxiib lama istaahilo, walaal ma ahayn nin dhan oo dadka cadowga iga ilaali la yidhi ee ninkii bistooladiisa u dhiibanayay ee la rabay inuu ilaaliyo asaga dilay hunguri daraaddiis iyo wax yar oo shilmaan ah oo dhammeen $100 or $200 waa arrin oo waxay la noqotay oo mucjiso leh. Asaga wuu la shaqay jiray, kaamiradana u duubi jiray, ilaaliyana wuu ahay, saas uu la ahay. Xaafadna kusoo wada kulmay Cabdicasiis la yiraahdo. Marka walaalkay ma ka fileen weligiis mis inay ninkaana ku dilayo. Alihii Soomaaliyeed oo ismaan salaad meeshaan iskugu keegnay oo iskugu keenay soonkaas soonkiis intii alahaan nagu quudsiinayay laamiga wuxuu naga soo aruuriyay xaaji baaste 6,000 oo na sii hayay. Waa laga racday binti unoo degi itoobaroo degi waa laga soo racday gurigaan oo noo kireeyey $400 oo bishi nooga dhiibi jiray gurigaan. Waxaa nagu sii jiray lacag ilmaheena dharkii iida walaalaha Soomaaliyeed ilaahay asagu soo dhiibay anukana siinayay lacagta. Hadertaan waa la isku dagaal dhahay, la isku dili dadka walaalaha Soomaaliyeed oo masaakiinta agoon leedahay loo soo dhiibiyey dharkeen waana soo gay dharkii shalin qaara islaantiisa shalna siisi qaarna maanta nala siiyey. Waa faanteena umalayha ismaan salaad lacagtaasee tool ilmaha masaakiinta iska lahay agoonta ahayd oo lagu dili gacanka xaq daranaa dishi walaalkeenu ahay waana saacidaay soonkaas soonkiisi intii alahan gacantoo nagu hayay mishiiroo nagu dhadhaji edikaaro noo soo bidi meeloona dejiri kaamaani gada hore oo ni dejiyo nin dalkiise dadkiise diintiise walaalihiis u danqanayo ahay. Waayeelaha jidkoog soo aroor jiri amaaliyaashe jiiste cuuryaante waddada ku soo wey jiri meeshaan isku keenji ismaa bedelkiisa walaalaha Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed waan maqlaysa ismaa bedelkiisa qof halkaan oo soo istaaga rabnaa. Waxaan jiifka naga kiciyay hordo noo diiday waa hadalka afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo asoo horta ka soo kacay waxba hubsanin warbaahinta la soo hor istaagay. Cismaan salaad daari ilaa $600,000 ayay maaragtay isku qabteen iskuna dileen. Afhayeenka waxaa ugu fadhinaa inuu lacagtaas $600,000 uu sheegay uu caddeeyo oo maaragtay caddeynteeda ayaan ugu baahanahay uguna maaragtay fadhinaa. Midda kalena caddeynteeda maaragtay cismaan biskoolada kamera meesha kuma xirneen uu ka fiiriyey cismaan salaad daahir biskoolada inuu asiga ka dafay oo maaragtay maxallaha uu xoog u sheegtay suu afhayeenka sheegay inuu xoog u sheegtay meesha xoog ugu sheegtay ayadana maaragtay waan ka rabnaa. Laakiin afhayeenka booliiska nin hurdo ka soo kacay ee aan baaritaan aan wax soo weydiin aan soo u soo socday dhihin xitaa anoo walaalkiis la taagan meesha banaankaan taagnay ima dhihin ninka walaalkiis maata ima qiimeyn ani kabtan booliiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Ilaahay hadda aan askari ahay shalay ma soo gelin askarinimada aqoon igu filan waa leeyahay. Meeshii laga rabay in uu ninkan walaalkay inta soo baxo oo yiraahdo xitaa war walaalkaasi wax u gaareen ninkaasaasuu nagu yiri maxaa sameyna xitaa ima dhihin waa soo istaagay sidii nin Soomaaliya oo dhan gacanta asaga ku haysto inta soo istaagay wuxuu yiri $60,000 isku dagaaleen ninka oo marxuumka oo la dilay iyo ninkan sababta iskula dagaalaya maxaa ma lacagta ka dhexaysay dadka lacagta soo dilay cismaan salaad daahir ku soo qoreen akoonkiisii ku soo ridaan
اوكي لحظه كن اضرب هذه اكون صوغ شحتها بوليس كهيا تلفوني ولكي اكون مديسي على باركرا ولا فيركرا هذه ارنت اصابه انا قد بليال ولكي تلفوني دي ايجا هيا بستردي ايجا هيا دمبيلي ولا هيا كل محكمه على ساره إذن سي اي دي دمبارست صومالي وما سين ادي وما سين وين لا شقيين هبين ايمان لي اتغناين انا وحا ايدينيا او اد سو جيدينيا افيينك عيدنك بوليس الصوماليه إني أقول لك أنا جيسي، إنه هردك صوتوسي، إني حاسس إني ما كتاي، سد حاسس مدواي. ويا لها، جيت كوك صار هرجري، عمالي أشي، جيست، عريانت، وتدك سويتني، ما شارش كوكيلج. اسمه بدر كيسة، ولا لا صومالي، دولة صومالي دوان مخلصة، اسمه بدر كيسة، قفل كانوا سوي استعجبنا. رونتي. سومالیا مرکه آدجوکتو وی عدالت تا این عدالت آیه آتشو عدالتی ربی آیا اوجون اکسن قبل با بن آدم عدالت دلگه سوگی کرو وای اسکیارید لکن مرکه سومالیا لالبر بر دیگه دلال کل دنیا سومالیا عدالت کمجرتو سومالیا به حال جلین آیه نقطهی سومالیا نیوالبو هرمر دونیا نیوالبو اینو وحقب صد دونیا نیوالبو دونیا إن أبلشاد وح أوقبتو والود بتاعينه. سوماليا الشباب أوكلي وحمد دلان. سوماليا داعش أوكلي وحمد دلان. سوماليا دولد أوكلي وحمد شو. ضد بدن أو حد لا يعجر. آوي ضد كيد لي أبو أم بدل. آوي ضد كيد لي ضد بدن أو سوماليات أو مجال هذا مقدش اللي قد لي. يا سوقبت. إذا المخيري ها مجال هذا مقدش. معارك إذا ما هيستان. محافظك إذا ما هيستان. قفل بعيدا أيوه هيستا محل سوق بنوان. أنت دلال كان أي صعدان وعاصمة ديج ويسجد هذا نجوا. إسلامر كان عدالة عن الهوركين ينقفك كدم بي. ويسيف فجاني سباش. هذا لفليف هو على حياة. لفليف هو عدالة ولا من دونا. السجابة ديج يا سوق بتي ما دام إنك إن مؤمن وها. لكن ضد بدن الصوماليات والله مدا طورة هبدا وعيدك هوسمري. او داد کی دلی مقاله ای کل لفنو کل لایفیون ایان ای اجرا و حال لگ قبنی. الله سبحان و تعالی نحن اجرا جنی نه. این یعنی عدالت ای که هلان دون که دی ای که ایان آخری الله اکتیس و ای که لی دونا نشالله. مقال کنن تسلیم کس کوبیا رنتی حنون بدن ای درمیس. مرک عدالت داره هر کن ای لایکت های و بولیس کی ای مرین هوا مین سامیان سید لغو ایدنای. بیکوز داد کن یعنی ویل که کرده شی. یعنی یو ویل که کرده شی. شرعيين ويا قانان كل بوليس كني مركل كهدلان ارنتان ولا رجينيا سي حقيقه اصوب بندغان مقال كديا دميستي انا سي شير غريسان رجينيا لايك لسيدود بدنو الصوماليت ايو اركان حقيقه كومنتغنا او دعي ولالكين الله نحريستو اسغي امده الصوماليت انت دمتيبا حق درده كدمتي الله نحريستو قبرغود الله واسعيو امين.